أحمد كرش oo ka soo noqday madaxweyne ku xigeen maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ceer gaab ay ka jilicsan tahay goobta cadde waxana si weyn loo hurinayaa muddooyinkii ugu dambeeyay colaad iyo dagaal ka qarxa magaalada ceer gaab beelaha dhulbahanti oo Soomaaliland kala wareegay magaalada Laascaanood ayaa haatan u muuqda inay hayn kar ilaayeen libintii ay halka ka gaareen oo doonayaan inay ku daraan magaalada ceer gaab Ahmed Karash oo beeshiisa shirinayay ayaana waxa uu ku dhiirigeliyay inay magaalada ceer gaabo ku qaadaan weerar oo ay ka fududahay goobta cadihii ay 8 bilood isku hor fadhiyeen Soomaaliland siyaasigan oo u muuqda inuu bedelay garaad jaama garaad Cali oo ku aamusay jawaabtii uu ka helay Boqorbuur Madow ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan magaalada ceer gaabo lagaga dhalinayo colaad iyadoo uu foolka ku hayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo la filayo inuu maalmaha soo socda halkaasii ku gaari doono safar haddaba doonista Ahmed Karash ma noqonaysaa mid ka suurta gasha magaalada ceer gaabo muxuu sayahay farqiga u dhaxeeya goobta cadde iyo gobolka Sanaag tan iyo 25kii Oogoose 2023 waxaa soconaysay hanjabaad isdaba joog ah oo ay beelaha dhulbaxantee u soo hanjabayaan Soomaaliland oo ay haatan ka doonayaan guul kale iyo libin la mid ah tii magaalada Laascaano waxana ay bilaabeen markiiba hurinta colaada magaalada ceer gaabo iyo gobolka Sanaag ila wareediyada ayaa sheegaya in beelaha warsangeliye ay ka diideen colaad iyo dagaal ka dhaca magaalada ceer gaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyagoo marar badan kulamo iyo shirar isdaba joog la qaatay oo kii ugu dambeeyay uu shirgudoominayay garaad jaamac garaad Cali oo guubaabinayay deegaankaasi sida oo kalena doonayay inay la wareegaan barkooda magaalada ceer gaabo balse isku dayadaasi ilaa iyo haatan way guuleysan laayihiin magaalada ceer gaabana waxaa ka taagan calanka Soomaaliland iyadoo nabadgelye damca Ahmed Karashna waxa uu muuqdaa mid aan suurtagelinin marka loo eego deegaan ahaan beelaha dhulbaxantay inta ay ka soo galaan gobolka Sanaag waxana guusha keena amase guuldarada lagu dhaxlaa deegaanka aad ku dirirayso hadba sida aad adigu u degan tahay waana sababta aan la isu barbardhigi karin gobolka Sanaag iyo goobta cadde oo iyaga deegaankooda ah balse qorshahooda ayaa ah inay ka bilaabaan rabshado isku dhacyo keena ciidamada Soomaaliland iyo dadka shacab iyagoo taasi ka faa'iideysanayana ay kiciyaan beelaha warsangeli iyo hiil hartigii ay magaalada Laascaanood hadafkooda kaga gaareen balse qorshaha kan marbay ku guuleysteen umana muuqato inay mar labaad ku guuleysanayaan magaalada ceer gaabo ayay boqolaal kilomitir bari ka sii xigaan beelaha isaaq oo ay haatan dirir kula jiraan beesha dhulbaxantay doonayaanna inay kala wareegaan guud ahaanba gobolka Sanaag iyadoo ay jiraan heshiisyo guun ah oo ay ku wada degan yihiin beelaha gobolka Sanaag si kastaba ha ahaatee siyaasi Ahmed Karash ayaa guubaabinaya beeshiisa isaga oo doonaya inay magaalada ceer gaabo ka dagaal galaan lana wareegaan qaybtooda rabitaankan ayaa si u muuqda mid riya ah oo aan haatan waqtigiisii la joogin.